حزبiga mucaaradka wadana ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay ka baxday ballanqaadyo dhowr oo xilliga ololaha u qaaday dhalinyarada reer Soomaaliland. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Cabdirashiid Cabdi Jaamac ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda aan u fulin, isla markaasina aan dhalinyarada waxba looga qabanin sanduuqa dhalinyarada oo ay hirgelisay xukuumadda madaxweyne Biixi. Xukuumadda hadda talada haysa waxay ololaha ku gashay inay dhalinyarta reer Soomaaliland iyo dhalinyarta Soomaaliland gaarsiin doonto meelo fara badan oo ay manaafacaad ka helaan. Waxaan ognahay madaxweynaha oo jooga muddo 3 bilood iyo 3 cisho ah inuu ku dhawaaqay sanduuqa horumarinta dhalinyarta Soomaaliland. Isla sanadka 2018 bishii 22-keega waxa uu kaga dhawaaqay in uu qaraankii u horreeyay ku shubay sanduuqa dhalinyarta Soomaaliland qaraankaasoo dhanaa $200,000. Sanad walbana miisaaniyadda waxaa lagu daraa lacag gaaraysa $200,000. Afartaas sano ee sanduuqaasi jiro, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay Soomaaliland sanduuqa dhalinyarta Soomaaliland ugu jirto $4 million. Madaxweyne ku-xigeenkaas sida uu sheegay $40 million waxaa loogu talagalay in dhalinyarta Soomaaliland ay ka faa'iidaysato oo loogu sameeyo shaqo abuur iyo fursado ganacsi. Walaalayaal, sanduuqani ilaa imika ma jiro hal mashruuc amba hal qof oo ka faa'iidaystay. Warbixinada naga soo gaaray xafiisyadeeda goboladuba waxay sheegayaan in dhalinyarta Soomaaliland mar walba looga sheekeeyo in looga faa'iidin doono. Sanduuqa dhalinyarta Soomaaliland waxaa maamusha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo guddi gaara oo madaxweynuhu sameeyey. Haddaba sida wasiirka maaliyaddu sheegay, ma jiro maamul loo sameeyey oo maamula sanduuqaas. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay maamusho sanduuqaas. Waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddi, guddigaas oo 2020-kii uu madaxweynuhu magacaabay waxay ka koobnaayeen wasaaradaha hay'adaha dowladda oo wasaaradu ka mid yihiin, civil society-ga oo nagaad iyo soonya ay ku jireen, international partners-ka oo 2 qof looga magacaabay, iyo ganacsatada oo 2 qof loogu soo daray. Ilaa iyo hadda international partners-ka oo Soomaaliland ka taageera horumarka kumay soo darsan 2 qof ee waxa weeye loo qoray. Sababta ay ugu soo darsan lahayn waxa weeye ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo sameeyay sanduuqan. Waxaa lagu magacaabaa in dhalinyarta Soomaaliland horumarkooda looga shaqeynayo, shaqo abuur loogu sameynayo, fursado ganacsi loogu sameynayo sida ay dowladdu noo sheegtay. Laakiin hadda ilaa hadda ma jirto cid ka faa'iidaystay. Marka hay'aduhu iyagu arrinkaas waxa weeye og, waxa aanay ilaa imika soo magacaabin 2 xubnood ee loogu talagalay inay qayb ka noqdaan guddiga maamulaysa. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu guddigaas uu sameeyey 2020-kii 2 sano kadib, ilaa maanta hal kulan oo formala oo aynu ognahay oo saxaafadda lala wadaagay oo reer Soomaaliland dhalinyartoodu ay yihiin oo minutes ka soo baxay ma yeelan guddigii madaxweynuhu sameeyey. Dowladda hadda jirta waxay ku ololeysay inay samayn doonto siyaasadda qaran ee dhalinyarta Soomaaliland. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey siyaasadda qaran 2018-kii. Ilaa iyo hadda waxay dowladdu tahli kar weyday inay golaha wasiirada horkiiso siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliland. Sanadkan aynu ku jirno dee sanadkii xukuumaddu dhameysay ah, waxay xukuumaddu ayna soo gaaray xogaa inay kambeyn ku gali doonto magaca dhalinyarada Soomaaliland oo ay waxyaabaha qaar u qaban doonto. Waxaan leenahay dhalinyaro ay ka kora in kambeynka xilliga kambeynka la idin adeegsado, in 4 sano ay xukuumaddu jirtay hal mashruuc oo la idin qabsaani jirto. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab,
lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afargees nasiib wanaagsan